habeenimadii xalay ahayd waxaa hoyga uu magaalada hargeysa ka deganaa lagala baxay maxamed xuseen dhabeeye oo agaasimo guud ka soo ahaa wasaaradihii xukuumaddii siilaanyo iyo tan gabbalkeedu dhacay ee dictator muuse biixi cabdi hogaamiyo. ciidamo ayaa gurigiisa qasab ku soo galay, xaafaddana argagax geliyey iyagoo jirdilla u geysanaya maxamed xuseen dhabeeye. markii dambena xarunta CID-da ayaa qaab argagaxasnimo ah oo sidoo kalena bini'aadanimada ka fog loogu xidhay. keligii taliyahan xilligiisu dhammaaday ee muuse biixi cabdi ayaa xabsiyada ku gura qof kasta oo siyaasaddiisa dictatorka ka soo horjeesta. ciidamada RRU-da oo loogu talagalay argagixisada in loo isticmaalo ayaa lagu afduubtaa dadka, iyaga oo sidoo kalena jirdila oo loo adeegsado in siyaasiyiinta iyo warbaahinta loogu cagajugleeyo laguna xidho, sidoo kalena qaab argagixisa u gala guryahooda. agaasimo hore maxamed xuseen dhabeeye ilaa hadda cid looma ogola inay aragto, waxaana si sharci darro ah iyo afduuba loogu xidhay CID-da.